waxaan rabaa halkan bal maanta inaan xogaa jawaab yar ka bixiyo ummada Soomaaliyeed aan u bayaamiyo propagandada uu soo abaabulay xafiiska la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud xasan damuum xuseen damuum waaye iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ninka lagu magacaabo sambalowsho asan soo abaabulay aflagaado iyo jarimooyin ka dhan ah dadka shacabka ah ee gobolka gada degan ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa waxaa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya iskhilaafeen sida uu xasan inoo sheegay, bal waxaan rabaa wax yar inaan ummadda tusaaleeyo. Ayaa waxaa la bilaabay barbagaanda ka dhan ah ciidamada walaalaheena ee dariska aan nahay ee dowladda Itoobiya. Itoobiya ha baxdo, Itoobiya ha baxdo, xagga ha aado. Kabacdi waxaa la shaqaalaysiiyey dad aan xirfadlayaal aan ahayn oo dhalinyaro ah oo propagandada qaabka loo baahiyo aan garanayn, qaarkood tiktoley ah, qaarkood turuufo ay keeneen views ah ama dhaqaale ka heshaan baraha bulshada loo keenay oo boqol boqol labalaba boqol oo dollar la siiyay, gado waa la qabsaday ama xaaraha dadku xasuuqday ama xaaraha kufsatay. Bal ilaahay baa idin ku dhaariyay horta intaana wax kale aana gelin, intaana wax kala gelin. Bal waxaan rabaa wiilka yarka ee Sareeban maanta igu horreysa qolaa ii soo dirta waa yaabay. Gadada sultaan deganayn maaha, gadada sultaan ku dhalayn maaha, sulta ciyaalkeena deganayn maaha, sultaan anagu waalidkeena deganaan maahan, sulta qaraabadeena deganayn maahan, sultaan siyaasiinta u ahayn maaha, sultaan afayaanada u ahayn maahan. Magado cusub baa laga sameeyey. Rati weynaan maqlayne, ma rati weyna kala gada kala miyaa laga sameeyey gobolka Banaadir? Si gada taa naqaana wey. Bal horta intaa warkan ku daalin, bal dhageysta wiilka yar. Meesha la yiraah gado maxaa ka socda? Maxaad se kala socotaan? Dad badan oo waxaan arkayey idhahaya gada maad ka soo hadashid. Gada runtii waxaa ka socda xaalad aad u liidata ee qofkii wax wey daawaday ama arkay unbaa dareemi karaa xaaladda ka jirta gado. Dadkii gada wax u qaban lahaa, wax weeye ka hadli lahaa, arintaa wax wey falqayn lahaa, TikTok bay isku bursanaya. Ciidamada aad u jeedaan ee wax weeye calaamada Kristanka wata ee wax weeye garabka u suran tahay ee dadka calcad ay hor socdaan waa ciidamo Itoobiyaan ah. Meel walba ayay la wareegeen ilaa Jawhar ayay tageen, bal meel kale u kaadiyey. Dowladdii Soomaaliya ma qaba wax ku dhacay. Meesha la yiraahdo gado xaalad aad u xun baa ka jirta. Dumarkiibay kufsanayaan, waxba la harin maayaan, dadka xitaa biyihii way ka ooshiin, way laynayaan. Dadkii waxa way gada u hadli lahaa ee dhaqdhaqaaqi lahaana TikTok bay meega qaadanayaan. Aniga ree hebel baa ah, laandheera ahay, laandheera laandheera dhalaan ahay. Meesha la yiraahdo gado maxaa ka socda? Balwaa kaase wuxuu ku leeyahay dadkii gada u hadli lahaa meegag bay qaadanayaan, reer hebel iyo laandheerna bay ku jira iyay mataqaanaa TikTok ka wadaan. Maxaynu ka hadalnaa ciirtaa jugle? Wax dhiban ma haysta, ma jiraan problem, ma jiro siyaasad, dhibaato kama jirto. Dhibaato kale oo duruufo ah oo roobab ay keeneen nama haysto, problem ciidamada Itoobiya nama haysto, gabdho meel loo kufsaday ma jiraan. Horta waxaasoo dhan wuxuu soo abaabulay sambalowshe iyo xuseen damuuma ay la taliyaha amniga qaranka Soomaaliyeed ee xasan sheekh maxamuud ninkoo ah ay soo abaabuleen waaye. Waxaana la doonayaa shacabiga gobolka gada iyo shacabiga Soomaaliya caqligooda in la xado, Itoobiyana dadka maartay loo tuso inay yihiin dad cadow ah. Haddaba marka dhegeysta, marka taariikh yar baan ila wadaagaya, taariikh yar baan ila wadaagaya. War anagu Itoobiya waxaan ku hanaqaadnay Itoobiya oo dal saaxiib ah aan nahay daris ah. Soomaali baan cilaaqaad la yeelan oo aan saaxiibtinimo la yeelan ayaynu annaga la yeelna kadib duulaankii ay nagu soo qaadeen Xasan Daare Aweys iyo Xasan Turki ee ururweynihii Al-Ittixaad ee argagixisada ahaa. Kadib markay noo diideen sida ummadaha ay u noolihiin aan u noolaano, kadib markay noo diideen dimuqraadiyad aan ku noolaano, xorriyadda qol aan ku hadalno, dadka ay qoyahanka ay dileen, dadka ay qowraceen, jamhada Itoobiya ka dhanaa ay ku dhex abuureen deegaanka gobolka Gedo, waxaa Ilaahay noo suurtageliyay inaan xiriir dhow Itoobiya la yeelano, ciidamo noo tababarto, gobolkii qabsanno, iskaashi ciidana dhex maro, si ilaa hadda saaxiibtinimadii Itoobiya annagana dhex martay sidii bay u socotaa. Itoobiya waxaa ka xaraama inay qof shacab meel socdo ay disho. Itoobiya waxaa ka xaraama qof dumar inay dhibaateyso. Welina ma soo marin, xeerarka nagama dhexeeyaan. Dad saaxiib ah oo isku dan ah
oo isku mid ahaanahay anaga iyo Ethiopia ciidamada Ethiopiana anaga hadda xasan nooma keenin farmaajo nooma keenin ka horeyna la dagaalayo nala joogeen waxaan anaga dhaxeeyo iskaashi amni iyo la dagaalanka argagixisada si fiican warkayga u dhigaysta warkayga si fiican san bulsho u dhigaysa ciidamada Ethiopia adigoon dalka joogin حسن جوجن شريف جوجن دولت عبد الله يسمر كيف برتاي عبد الله يحلك لقى قاضي ذلك الجور كدعي الرويني أرجع حسد على الشباب من قبصي أيضا لحد الدقم قبل كحري سي جعنا نجسي سهبنا نسي سي إلا هذا أنا لجوت مركب هذا عن دل عن ساعة سكون نهي إلا هذا لو حبينا قبل شقي سعر ما عاف ما تك وحبرش هذا في دورك دجانك iyo waxyaalaha la mid ah ee naga shaqeysay Ethiopia wax dib u hanaga noo dhaxeeyo oo ilaahay oontay ma jiraan hadii maraha aad meelaha ciidamada Siriibi xiran iyo argagixisay iyo waxaad ka sheekeynayso ee maxay ay to afrikaan iyo xaalana joogan hadii gabar la xoogaa xaalana lagu xoogaa hadii gabar la kufsanayo xaalana lagu kufsadaa ilmaha kaliya laga baxa xaalana ay ka jirtay xaalana xasarow caruurtan aad lacagta soo siisay xaalana u dir waxa ka dhacay xaalana miyad ka warqabin gabdhaha yaryarka ah ba askarta Uganda iska fuulan ilmaha yaryarka ah la hadaa kaliya lagala baxaa waa tii gabadhii barnaamijka ay ka sheekeynaysay annaga waxa min subhanallah sida barnaamijo isbeesha man reexaan waxay xuduud leedahay dawladda aan saaxiibadana Ethiopia laga soo bilaabo deegaanka Bale soo fogolda wagtida lagu keeno ilaa meesha la yiraahdo balad xaawo wali nama dhaxmarin wax noocaas oo kala dhacdo noocaas oo kala ciidrano waxdada ku dhirran kartana manihin oo wayna taqaana sidoo kale gumaysayaal dalka qabsaday Talyaani warigeed gabar mareexaan ma kufsan Ingiriis ba qabsaday ma kufsan anaga waxyaalahaasi waxa weeye cid dhig la dhirran karto dadku waana yaqaanaan ma nagu dhirran karaan hadii dadka gabdhaha la kufsaday iyo kuwa kale aad ka sheekeynayso xaalana lagu kufsadaa waliba lacag yar yar oo masaakiin $5 $2 baa lagu fuulay orodku waa kamid baad xasan culso iyo ninkii la yiraahay ay tan bulsho wada ciyaar soo direen waan ku soo gabagabeynaya walaalayaal anaga siyaasada xasan uu la wareegayo uu leeyahay badan kula dagaalamay Ethiopian ka saaraya xasan asaga Muuse biixi badasi xasan waa ninka u magacaabay gudiga difaaca badda Soomaaliyeed Faisal Roble Cabdirsaaq Aynte oo inta saddexdaba labadaba ay jawaasiis dowladda Ethiopia u shaqeyso ee Xasan markuu Djibouti joogana wuxuu joogaa sabo Faisal Roble ma aad ka sawaa looga yeeray saraakiisha Ethiopianka u diwaan galsan oo u shaqeysa jawaasiistu kamid yahay Tigray ilaa hadda asiga abin aad bay isu yaqaanaan ninkii ay aayn tara waa sidoo kale saraakiisha Tigray u diwaan gashan oo jawaasiistu kamid yahay marka anaga Xasan oo Muuse biixi adiga badan waa ku heshiiseen xoqul qalinka ku soo heshiiyay anaga waxa ciidamada Ethiopia ee baydhabo joogo ee baladweyne joogo ee xudur joogo ee gada joogo ee anaga nagala ma taqaana garabka naga siinaya la dagaalanka argagixisada xilkana noo ah hadda sida geel u wareeshay dalka lagama saarayn adiga Ethiopia Ethiopia anaga wax tar noole alaayt xaaladda Soomaaliyeed ha qaldin hadalkii ciid daahir oo adigu aad magacaawday oo safiir ahaa waxa uu yiri Cabdirsaaq Aynte markii aniga la yeeray oo gudiga ii yeeray ee yeeran maxadka Ethiopia ee daraasadka badaha uu ii yeeray oo aan madaxweynaha u sheegay madaxweyne Fideshgaas haysta oo aan ra'iisul wasaaraha u sheegay oo ugu yiraahdeen waad mahadsantahay diid Cabdirsaaq Aynte loo soo diray xamar oo halka taga Faisal Roblena waa loo soo diray waa u yimid dal marka Faisal Roble iyo Cabdirsaaq Aynte badiisay difaacayaan Xasan Damoumaayo jaajuusana uu leeyahay Ethiopia ma taqaan dalka ka baxdo adiguna saaka halka ku godoosan tahay oo meelaha u socotay meel kale aad kala garanayn adiga Muuse iyo ninka la yiraahdo Ismaaciil Cumar Gelin aad wada socotaan war umadda haqab